it is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay iska bedeshay magaca lagu aas-aasay iyadoo la baxday Meta. Tallaabadaas oo qayb ka ah isbedel weyn oo lagu sameynayo shirkaddan. Milkiilaha isla markaana ah madaxa fulinta shirkadihii bahwadaagta ee loo aqoon jiray Facebook ayaa maalinimadii Khamiista ahayd soo shaacbixiyay in shirkadiisu ku midoobi doonaan magac cusub kaas oo ah Meta Platforms Inc. Shirkadaha WhatsApp, Messenger, Instagram iyo kuwa kale ayaa markii hore ku mideysnaa magaca Facebook Inc. Magaca cusub ayaa ka tarjumaya isbedelka ku imaanaya tiknoolajiyada casriga ah iyo jiilka soo socda sida ay tiknoolajiyada ula falgeli doonaan. taa oo na baraysa in waxa loo yaqaan virtual reality ama runlamoodka tiknoolajiyadu ay hoggaanka u qaban doonto casrigan xiga. halkii tiknoolajiyadu noo saamaxi jirtay in fariin la isku qoro ama muuqaal la isku waco, waxaa loo guuri doonaa runlamood ku sahlaya inaad dareento sida adigoo la jooga qofkii ama goobtii aad online-ka kala falgalaysay. maamulka shirkaddan ayaa sheegay inay sii badinayaan waxa uu magacoodu ka dhigan yahay marka loo eego adeegyada ay qabtaan, kuwaas oo ka gudbay baraha bulshada oo hadda gaaray meelo kale sida muuqaalada qalabka indhaha la isu geliyo. dadka ka faallooda tiknoolajiyada ayaa tilaabadan ku tilmaamay inay la xiriirto weeraradii iyo sumcad tirankii daba joogay Facebook waayihii dambe, maadaama qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay saxaafadda hor keeneen dukumentiyo dahsoona halkaana ay warbaahinta ay kula wadaageen. dadkana ay u sheegeen in shirkadda Facebook ay danteeda dhaqaale ay ka hormariso badqabka bulshada kala duwan, gaar ahaan carruurta. sidoo kale khubaro kale ayaa sheegay in sababta bishan horaanteedii ay Facebook, WhatsApp iyo Instagram ay hawada uga baxeen ay ahayd in weerar cyber ah lagu qaaday oo ay galeen xaalad jabsi. yacni Facebook waa uu jilcay oo sidii hore ma aha, waxaana la sheegay in 10kii sano ee ugu dambeysay dhowr weerar oo dhinaca online-ka ah lagu qaaday. horey waxaa sidaan oo kale magaca loogu bedelay shirkadda Google iyo shirkadaha bahwadaagta la ah taa oo loo bixiyay Alphabet. hase yeeshee weli Google baanu u wada naqaanaa soo maahan oo lalama qabsan. casriga xiga ee Metaverse ayaa la rajeynayaa in qofku uu aado iskuulka, shaqada, suuqa, isla markaana uu ciyaaro gameska uu rabo, ciduu rabana oo la falgalo ama booqdo xafladaha isagoo gurigiisa aan tallaabo ka bixin. waayahay waa adduun nooc kale ah oo isagoo dhan la dhihi karo waa 3D ee allahna gaarsiiyo siduu u yaalaba wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. inta muuqaalkaygan kulmeen waxaan idin leenahay fi amaan Allah.